طبعا انا قيمت رقيمتي لبعض وركي وعلى دين عندنا سيدة الدنيا دون وسبتمبر دي لا تنكيدي ولا تلا تاني كو وما لما سنين هي اي ورباهنت الدنيا ايا سوين وقفا لونا سا امان كسو حمانا يا الصوماليا تن اي انتي او بلودي خلاف كدين عها يدها امان كي كان حفيسيدا لبعض عها دالك وقسرية ورباهن كان الدوان وكور هرق البيت كو كتشيران اي ولي وكو وكالي او دلالك عالم اسلامي اها يا وحا اي شيغن اين ايا دو مقالة مقدشو اي كتشرتي يديلو نبض صوخ ونانسي اي ولي با وحي كو يرين حالات او الدقنات اي بريه وقود ما يوراي سوبة دانيان قرحيو ايا شيغن مدة تدبات قده هي تسطح قرح اي كان عين مقالة مقدشو وحينا شيغن ان سنة ديه وقود ما يوران قرحيو اي سكوشرين مدة اه دو كالي فوق فوق سيدو كرانا ها يدها امان كو اي اد اشاقينيين سيكستي نقاط طبع وحي شيغن ان اي يدها امان كا اي بريه وقود ما يوران مشقول اد او ان اي كلان اي كيري كريسو ايا لي الاهرين تاسي هورفا الميليا ايا سيدو كلي وقاتين قارك من الدلوانسيين تر قلبات كو مريكن كو يكمد يهين سردون كو دو اي حوغر ديراد او قد بيين وحاها دينا عانا بدقالية دي الصوماليس واركانا او شاگان اين او ود اوروك الشباب اي سوحو وقيساني سو تن اي انتي او بلوضي خلاف كوين اي ها يدا نباسو قد نسا لدح قليي تاسو كساب سانيد كد مركي لواي سركال كتر سناجري ها يداسي حالا شاگيا اين اي ها يداسي اي اي دوغفا اي ديسي تيسدو كال الشباب او يدو وال ميتانس اي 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 او ود دي دب اصو نوليسو وحالا شاگي اينو كل مضا لنا عدقالة اي عيدنك ملتري قحتا اي كل تشيرين اي هون هام سور هونانيين تاليا انتي هو صدع اد كوين وكوي مستمركنا دعاياتك حقال نقف هيدها أمنية ذلك قارك من الدولانسيين تمريكن كي يكوك كلي أرهق البيضة ويقودناها فرط أرنت وقهية إسلامر كان كعب سقبة إن الشباب أي قادة طوف كان شؤاد أوين أي وحا أي هاتن دونيا إن وضع هذا اللضع لسو أفقو إسلامر كان قبي هم بخلاف كلي تيوتشيو لغونا تون تون صدى السيدي لوسوق لها أمان كودي هان ذلك أي ولي بسيدي اللي سوق علي لها أي لهذه الحمنا حاسي مريكن كي وحا ولي وسكسو كبسلا أيها ربا حدي كقرد عضي أفغانستان أو أيو أركان إن أرن آد أوين أي تهاي isbeddel ka dhinaca dunida ay keenay karto hadii ay wadanka Soomaaliya oo kale ay yimaadaan ama urrada soo kale ay qabsadaan islaamiyintina waxay ka dhigan tahay in gabi ahaanba caalamka islaamiga uu isbeddeli doono wajiga kalena uu raaci doono markaana ururada hubaysan ay awooda iyo gacanta sare yeelan doona halka nagala socotaan wararka waa caalamka dunida ee siyaasadda Liibiya waxay idan kula waaqday in magaalada Tarhuna ay markii labaad ka soo saartay xabaal wadareerdo loo maleeyo in jiranka ka kan ee khaliifa loo yaqaan Haftar ee isagu ahaa ninka gobolkaasi ka dagaalamay markaana dadka badan ku gumaaday uu ka geystay dad badan halkaas lagu aasay waxay ku tilmaameen in meedadka la helay ay muujinayaan dad rag u badan oo halkaasii lagu laayay sanadkii 2020 tan iyo intii uu bilaabay weerarka isbishii abril ee sanadkii 2019 ayuu bilaabay weerarka loo jeeday dib u safaynta iyo burinta dawladdii fadhiday Tripoli oo ku timaamay dawladda fadhiidka argagixisada hase yeeshay gurmad xoogan oo ciidanka dalka Turkiga isla garab taageen dawladda ayaa waxay guul siiyeen ugu dambeyntii in jilbaha dhulka loogu dhufto hankii Mr. Haftar siyaado markii dambe dib loo eriyay ila laga gaarsiiyay in dib loogu celiyo deegaanadii uu ka yimid halka naga la socotaan wararka waxa la dhinaca dunida ee dalka Jarmalka oo doorashadiisii qoorka qoor la iskaga dhigay isla markaana qir iyo qir isku ahaayeen cid ku guuleysanaysa ayaa waxa la sheegay in natiijada doorashada haatan uu hoggaaminayo xisbiga socialistaha ee dalkaasi ayadoo la sheegay in ay codadka ugu badnaa heleen 426 codadka ayaa la hadda waxa helay sida muqata ayaa la yiri ururka The Social Democratic Party loo yaqaan SPD waxaana taas ka dhigan tahay in xisbigii gabadhii muddada dhowr iyo toban sano ee dalkaasi hoggaaminaysay Angela Merkel ay afka ciidda loo daray oo laga codad badan yahay inkastoo aysan codadku ku fureen aqalka loo yaqaan Bundestag oo golaha dalkaasi looga taliyo ayaa la kala dooranayaa ayaa la sheegay haatan in ku dhawaad 210 xubnood ay heleen xisbigaasi loo yaqaan xisbiga socialistaha oo ay wararku sheegayaan kursi wareysi ayaa la shaaciyay 215 xubnood ay heleen dhanka kale xisbiga The Christian Democrats CDU ee uu hoggaamiyo ninka sida weyn u doonayay inuu dalkaasi hoggaankiisa qabso Armin Laschet ayaa waxa uu sheegay in aysan wali isdhiibi doonin wuxuuna yiri wacad waxaan ku maranaa inaan nagu dawladda dhisno haddaan nahay xisbigii haweenada Angela Merkel oo anagu aan noqono cid dhisi doonto sababtuna wuxuu ku tilmaamay in xisbiyada kale yaryar ee codadka helay ay la sameyn doonaan taxaluf dawladdiisa oo aysan doonaynin wuxuu ugu yeeray qaybta ururka dhinaca bidixda u janjeera ee socialistaha kaasoo ku tilmaamay inuu yahay urur hanti wadaaga oo aan gabi ahaanba ka iibsameynin shacabka dadka warbaahinta ugu weyn ee dalkaasi Jarmalka ARD ayaa waxay ku soo waramaysaa in kuraasta haddeerto ilaa iyo haddeerto ay heleen xisbigaasi talada markii hore aysan gaarsiisnayn 200 ayadoo 496 ilaa 494 lagu tilmaamay codadka ay kala haystaan hoggaamiyahaasi ururkan haddeerto isagu helay codadka ugu badan Olaf Scholz
ayaa waxa uu sheegay inuu noqon doono hoggaamiyaha labaad ee bedeli doona Angela Merkel markay tagtay. Halka dagaal saataan wararkii uu calaadi dhinaca dunyada ee gabadh muslimada ayaa iyadana waxay sheegtay dalka Austria ku dhaqan ama ay ka sheekaysay dhibaatooyinka waaweyn ee ka mudato marka ay xijaabka ku dhaxmarto. Gabadhan oo ah muslimad isla markaana cadaan ku dhaqan dalka Austria magaalada caasimadda Vienna waxayna sheegtay in marmarka qaar kood lagu soo qamaamo oo dhowr jeer xijaabka inta la qabtay xaggiisa dameen la kala tuuray. Gabadhan waxay ka dacwootay in ay u aragto arrintaasi arrin aad u xun. Waa gabadh iska dhala isla markaana dadka cadaanka aan laga dhex aqoonin, laakiin asal ahaan waxay ka timid dalka Turkiga. Wakaaladda wararka Andalus ayay u sheegtay in qoyskeedu asalkoodii hore uu ka soo jeeday Turkiga, waxayna tiri markastoo khamaarkayga aan xidho waa la soo weeraray, xataa qaarba gacanta ila soo gala, ayay sheegtay. Nacaybka muslimiinta ayaa la sheegay inuu aad u sii badanayo iyadoo talooyin badan oo la soo jeedinayay ka mid yihiin in gabdhaha muslimiinta marka ay bannaanka u baxayaan iyo meelaha qaarkood markay joogaan inay aad ay isku ilaaliyaan oo runtii ay ogaadaan cidda ku agdhow iyo cidda markaasi ku soo socota, iyadoo la sheegay dhibaatooyin xoogan arrintaasi ka dhalan karaan. Ciidamada nabad ilaalinta ee dalka Bosnia Herzegovina jooga ee midowga Yurub ka socda, wadamada Yurub ka socda Turkiguna ka mid yahay, ayaa waxay soo markii horeysay ku dhawaaqeen inay la sameyn doonaan ciidamada dowladdaasi Bosnia Herzegovina inay la sameyn doonaan dowladus military oo ka dhici doona magaalada Sarajevo ee xarunta dalkaasi, gaar ahaan saldhigga weyn ee Butmir, sida ay ku dhawaaqeen, iyagoo sheegay in howlgalkaasi uu bilowday maanta siina socod doona ilaa 1 Oktoobar. Jaranka ciidamadaasi hogaaminaya Major General Alexander Pletsa ayaa waxa uu sheegay in arrinta looga gol leeyahay in khibrad la kale weydaarsado, waxaana ciidamadaasi ay halkaasi u joogaan inay dadka Bosniyiinta Herzegovina ka badbaadiyaan. Bosniyiinta Serbia ee dhibaatooyinka xoogan halkaasi ka geystay sanadkii 1995, waxaana la sheegay in dowladaskan uu qayb ka noqon doono bandhigyada waaweyn ee halkaasi ku soo bandhigi doonaan ciidamadaasi. Iyada oo dabeecadda qiimaha leh ay jirtay in dadka beeraleyda ah ee dalka Mareykanka ku dhaqana ay si xoogan u taageeri jireen madaxweynihii talada ay laga qaaday ee laga guuleystay Trump loo jiray, ayaa haatan waxa la sheegay in taageeradoodii ay u wareejinayaan Mr. Biden oo kadib markii ay ka heleen barnaamijka dib u dhiska kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha ee dalka Mareykanka, kaasoo iyaga saameyn gaar ah ku yeeshay beerahooda iyo cunto dhoofintooda. Qorshaha loo yaqaano 1.2 trillion ee dhisitaanka waxa loo yaqaano salada dhisitaanka kaabayaasha dhaqaalaha waxay noqotay mid ay si weyn u soo dhaweeyaan iyale dadkan oo sheegay inay ka faa'iideysan doonaan tareemada dheereeya ee waddanka Mareykanka loo sameyn doono, kuwaas ay ku qaado doonaan alaabta iyo dalagyada kasoo gooda beer. Dhanka kale, gobollada galbeed waaxda isku taga dhinaca wadooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqeen madaxweynahooda Nikolay Bill Panes in uu arrintan soo dhaweynayo, isla markaana wuxuu sheegay inay tani tahay guul aad u weyn oo dalku u gaaray. Dimuqraadiyiintu waxay doonayeen inay helaan lacag gaadhaysa ilaa 3 trillion in ka badan, laakiin jamhuuriyiinta ayaa kasoo horjeestay inkastoo markeeduma qorshaha markii lacagta hoos loo dhigay. 19 ka mid ah xisbiga jamhuuriga xubnihiisa aqalka senatka ay u codeeyeen bishii Agoosto. Haatan waxaa la sheegay in taageerada madaxweynuhu raadsanayo uu doonayo in uu siyaasadihii xataa Trump qayb ka mid ah marka qaarkood uu la difo, taasoo ka dhiganaya la yiri arrin weyn oo muujinaysa in aysan kala fogeyn mabda' kastaba ku kala fogeyn hogaamiyaashii iskala bedelay ee dalka Mareykanku. Inkastoo dadku u arkayeen inay bar iyo bagax kala joogaan, xataa ay ka mid tahay arrinta dib u soo saarista ciidamada ee lagu soo celinayo dalka Mareykanka dalkooda hooyo, lagana soo celinayo gabi ahaanba meelaha kale ee dabcan lasoo daabulay. Pakistan waxa ay ku dhawaaqday qorshe cusub oo ay u bixisay qorshaha isku soo dhaweynta dalalka caalam islaami ee dhinaca dhaqan dhaqaalaha. Sacuudi Arabiya isku taga Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Qatar ayay ka doonaysaa in gabi ahaanba ay la samaysato heshiis wanaagsan, waxaana sheegtay in gobolka loo yaqaan GCC, Qatar, Kuwait iyo Bahrain iyo kuwa kale ee ku jiraba ay dhammaantood doonayaan inay calaaqad wanaagsan la yeeshaan. Dhowaan ayaa qorshaha dhinaca dhaqaalaha Imaaraadku sheeciyey ee uu sheegay dalalka waaweyn ee qorshaha dhinaca dhaqaalaha ay ka samaysanayaan aysan ku soo darin Pakistan, laakiin Pakistan ayaa sarkaalka u sarreeya dhinaca la taliyaha madax wasaaraha ee arrimaha ganacsiga ninkeeda Cabdulrasaaq Daa'uud waxa uu yimid magaalooyinkaasi wuxuuna keenay qorshe cusub oo ay doonayaan in dalalkaasi ay kala faa'iideystaan, iyagoo dhanka kalena sheegay in dadka carbeed ee dalalkan ku dhaqan ee dalxiiska doonaya iyo kuwa doonaya cuntooyinka qaarkood sida bariiska iyo kuwa kale ay ka heli doonaan dalka Pakistan
isla markaana Pakistan ay hagaajisay meelaha loo dalxiistago ee dalkeeda amaanka dalkana aad looga shaqeynayo Ra'iisul Wasaare Cumran Khan ayaa wuxuu wataa qorshaha loo yaqaan in la dhimo baahida dalka ee dibadda iyo gacan hoorsiga hadii arintana ay dalalku aawada aqbalaan waxa la sheegay in muhiim aad u weyn ay u noqon doonto dalalka caalamiga Islaamiga dhawaan ayaa dawladda boqortooyada Saudi Arabia waxay ku dhawaaqday in ay cilaaqaad wanaagsan ay la sameyn doonto dalalka oo dhan gaar ahaan kuwa ganacsiga doonaya halka Imaaraadkuna uu sheegay in dalalka Hindiya Britain iyo dalalka Turkiga uu ka mid noqon doono dalalka ay diirada saari doonaan laakiin Pakistan ay liiska reebtay hadaba arintan waxa imaanaysa ayada dhowr dal oo kale ay doonayaan dhinaca militaryga ee iska kaashadaan oo Pakistan ay ka mid yihiin Azerbaijan iyo dalalka Turkiga iyo kuwa kale ka mid yihiin Tunisia oo ayagu wada sameyn doona hub iyo sanad military oo aad ballaaran qaybta saddexaad qaatay